بسم الله الرحمن الرحيم ما انتهاركم حكو سيوتين أحمد نرد علي ورنانتي كاميدا لليارضة ووفر فرعون عمل لوجش علي يكو بدا عاكتا قولك تقدير إن كانت ترسان كو واحدة دوليسي هوا دي هيركو كوباد إن عاقم حاقم هاد نقيا إن لليارضة ساوي شي حفلة دتان أما سيوكوتي تتان ووقوه ريو أفتاح سهل يا أحمد ياري رنانتي إلهي دي كابا المريدكنا أحمد يساقنا وحلان نهاي إلهي سفر خيقا أبتاك هاقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أقول حق سبيتين أنا أحمد نور. حلي هاي ولا سفر خير قبيل هاي حكا قديكو. مركز حتى حنوم هذا علنا يا لأن يرتي سوابا بشيء يعني حفلة دين قيمة بدن لها يعني ويالكد يسوابا بلين. تكالي وحن هل كان كوحدي دوريستي هودا أيدنا مرخاتو كتاين أيدنا أي ما أنت سوابا بشيء أي كم يدين ارتيدي دوريس تي اودي اي يغنا بابلي يا ماتا ولالكد اي لي سفر خير غبا الى هاكا كاغا ديكو ان كميد هاي عبد الرحمن محمد علي كلمان لا عبد الرحمن فركل وهاي غلا جوغا ان عبد الرحمن كرنتو يا عبد الرحمن ابناش او كميدا دليرتي دوريس تي اودي يغنا مركا وخا لاي ولالكي الى هاي سفر سفر خير غبا كاغا ديكو بسم الله الرحمن الرحيم مركا هوري الى هاي با مهادله الى هلكان سو كا كيناي ان دليرده نادك يا ادياد كو قروخ بدل لي سواب بشي او هلكان دونيسي ان كو سبوتدو ان waxaa tii walaalkay axmed nuur ducaalo oo ah dhalinyarada sportiga aadka ugu cad gobolka tuqdheer kaas oo aanu dareenkayga ku cabirnay inaanu sabootinka iyo booska uu nuugu jiray qiimaha iyo qayaha u lahaa inkastoo aanan xafladan intan yar tahay oo aanu intan in ka badan u qaban doono intaa umka aanu dalka ka bixin alxamdulillaahi rabbil caalamiin horta markii hore waxa weeye waxaan halkan aad iyo aad ugu sheegaynaa oo ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada aad iyo aadka ee abaabushay in xafladan u qabato tano ahmed yar laakiin aanan ku kor aanan maxay ahaytay dareenkaygii shucuurtaydu ay tahay mid aad iyo aad u sarreyso inaanu xaflad ku koobno ay ka weyn tahay dareenkaygaasoo aanu ku cabirno in maxay ahaytay ninkan odayga aan saaxiibada nahay tegaya kaasoo boos muhiima gobolka tuqdheer ugu jiray iyo dhalinyarada sportiga haddaanu nahay waxaan halkan leenahay in badan iyo in badan iyo in badan ba gobolka waa joogay maanta waa ka tegaya waxaan leenahay halkii aad tagtaaba hooyadaay aabahaba noqoy waxaan hadalka ku soo gabagabeynayaa aan leeyahay walaal waxaan kuu rajaynaynaa safar khayr qaba iyo inaad nabad gasho meesha aad tagtaaba ee hooyada ayaa baahaba noqda bismi illahi raxmaan raxiim waxaan maanta halkan xaflad munaasabad ciyaar sagootina ugu dhigaynaa walaalkay marna saaxiibkay axmed nuur ducaale ibraahim waan in badan aad iyo aad kubada soo wada ciyaarnay ahna ciyaaryahan xirfad fiican leh cajaa'iba kuna jira ciyaaryahanada ugu wacan b d a daba markay gobolka noqoto waxaan leenahay walaal xaflad sagootina baanu qabanaynaa maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan isu sagootinaynaa waanan salaamaynaa ilaahayna dee dadka uu ka tegaya ehelkiisa dad khayr qabaha ugu bedelo oo halkaa u ka siiyo markaa uu tegayo wabilahi towfiq halkan ka salaamaynaa ciyaartoogii weynaa axmed nuur safar khayr qaba ilaahay ka dhigo safar khayr qaba ilaahay ka dhigo dhalinyartii saababusheena bismi illaahi raxmaan raxiim waxaan ku bilaabayaa bishka ilaahay alxamdulilaahi ilaah baa mahadle halkan waxaan munaasabad sharafeed ama sagootineed uga sii dhiganaa ciyaartay ka mid ah ciyaartayda heerka koowaad ee gobolka tagdheer kana tirsan naadiga loo yaqaanay skystars ama duulista iyo hawada waxaan leenahay safar khiir qaba ilaahay kaaga dhigo waayihiisii kubadeedna soo maray kooxaha loo yaqaano rangers ama stars b xaaliyanna ku jira kooxda loo yaqaanay stars waa axmed nuur ducaale waxaan leenahay ilaahay safar khiir qabaha kaaga dhigo oo munaasabad sharafeed waxaan leenahay safar khiir qaba allah kaaga dhigo intaan is arki doonno tan iyo kulantanba ilaahayna khayr haynooga dhigo waxaan leenahay waa dhalinyaro si wacan usoo abaabushay munaasabadan oo ay ka mid yihiin ragga waaweyna munaasabadan si wacan usoo abaabulay markastana waxaan leenahay dhalinyarada gobolka tog dheer inay is garab taagnaadaan si wacanna wax kasta u wada qabsadaan intaasaan kaga baxaya wabilahi alaykum waraxmatullahi waxaan cagan ka salaamayaa dhammaan mahaweynta sportska waxaan aad iyo aad u salaamayaa halkan saaxiibadanahay axmed maxamed cumriya aftaas saal jaamacad cabdiraxmaan maxan qaasin waan laantood waxba suuro galeen waxaan leeyahay saaxiibaad iyo aad bad umaadsantihiin ilaahay safarka safar khayr qaba iga dhigo idinkana waxaan idin rajaynayaa in ilaahay mar kale isku nabad isku Thank you.